بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كان يتحنى ينوها كبر حساب أونلاين جور كست يجوب كستو شوكتو. وبرنامج إنه وقف الضي إنه أرضي ضعف كسمه لك هذا حسابته. إن واحد نص عري برمتيشن برمتيشن كوي إنه هو البطن شعره. إن بالبرو مسكي سين ليجنا هذانا برو مسكي برو مس أم برمتيشن بين ليجنا. أكسام ركين أفريقيا هذانا لبلا بروبلم أو إنه نوع هرو أرق. صلاش هرو إنه هو قاضن بين ليجنا. وحلين find the value of m such that m permutation 5 is equal to 42 times m permutation 3. labadaas way isleegihiin inagu ka faa'iideysanayna isleekanshaha labada ay waxaan soo saarna maxay isleekanshaha labada waxaan soo saarna maxay and m tan soo saarin waxaan raadinaa hadaba tusaale ahaan kan inoo soo qaado m permutation 5 is equal to bidda koobay soo qaadanay equal 42 times m permutation 3 qaacidadani baan ka faa'iideysanayna qaacidadani permutation kuma hay m permutation r is equal to m factorial divided by n minus r factorial by qaacidaas min raan taasay ma faa'iideysan insha Allah maxaa dabeyda halka imka m tii waan hayna waxay noqonayna m factorial divided by hay n minus 5 n minus 5 factorial m minus 5 factorial marka laga jiro factorial ku dhacaya equal baan lahayn 42 ee suu ku dhufay si siin u day inta na qaacidooyinka marayna waxaan oranaynaa waa m factorial divided by n minus 3 factorial n minus 3 factorial n minus 3 factorial baan oranaynaa haye hadaba qodobka xiga muxuu noqon doonaa qodobka xiga wuxuu noqonayaa wareedan ka maxaan ku haysanaa n factorial halkan maxaan ku haysanaa n minus 5 factorial waxa la iniga doonayaa inaan saarno n minus 5 factorial kana waxa la iniga doonayaa inaan saarno n minus 3 factorial salaadaha agar ee xisadii n factorial ka idin dhigay waxna idin ku yiri n factorial waxa laagta inuu 10 ka maxaan leedahay labaatanad yahay baan jeclahay n factorial wuxuu leeyahay baynu nidi n times wareed wadaag n minus 1 n tii baa lagu dhufanaya iyadoo aan laga jaray haddana iyadoo 2 laga sii jaray haddana iyadoo 3 laga sii jaray haddana iyadoo 4 laga sii jaray haddana iyadoo 5 laga sii jaray saasad loo saaray haddaad u baahantahay ilaa n minus 1 n minus 2 factorial baad ka joojinaysaa haddaad n ilaa n minus 2 baahantahayna n minus 2 factorial baad ka joojinaysaa haddaad ilaa n minus 3 baahantahayna n minus 3 factorial kolba intaad u baahantahay ayaad ahay qoranaysaa hadaba qaacidada inagu waafajinana maxaan dhahdaa arday taa aada layla eeg hadaba shay halka layla eego kaasoo meelan adag sare waan fidinaynaa ilaa maxaan ku joojinaa ilaa 5 factorial baan ku joojinaa deeda maxaan dhahna gobolka warran hadaan dhahdaa n times kaasana fidinaya n minus 1 haye times n minus 2 times n minus 2 times n minus 3 times n minus 4 times n minus 5 factorial n minus 5 factorial inta soo laa inku qor leh hadaba dadsan qorna ka warawrada faantay waxaan raadinaa n times n minus 1 inta dhaxan banaynaa halka waxaan ugu jira n minus 2 n minus 3 n minus 4 waxaan ku boodanaa n minus 5 factorial min ku boodan say space yani oo ilaalin halka dhaxanta ka maqnaa si garan sama jala hoosta maxay noo yaala n minus 5 factorial n minus 5 factorial sidiisa soo qaadanaya isaga wareeda n minus 5 factorial equal 42 times baan oranayaa hadaba ka isma maxay u baahanahay n n factorial baynu fidinaynaa ilaa waxaynu gaarsiinaynaa ilaa waxaynu gaarsiinaynaa maxay n minus 3 baynu gaarsiinaynaa marka waxaan oranayaa halka intaas waxa la qaatay baan oranayaa n factorial divided by n mid afun khayra fidiyada war hagaadigu waa mustan ka sala fidiyada n times n minus 1 times n minus 2 times n minus 3 isagu gaabay ma wada qornaa factorial baan isaga soo koobnaa hoostana maxay noo yaala n minus 3 factorial ba hoosta inoo yaala wariyade halkan maxay isla baxaya n minus 5 factorial iyo n minus 5 factorial labadaas ma isla baxay labadaas isla baxayaan de halkan maxay maxay noogu haray halka intay noogu haday wadka garan saaban fariy wariyade halka waxay noogu haray maxay waxay noogu haray n times n minus 1 meeshaan maxaa banaana n minus 2 n minus 3
N minus 5 N 4 عفوا 5 كيلو كاب حنا هوستين واحد إنه قوم عليه لا صعبة أنت أسمع كم حي دولت هاي الله وضع إنه ويسلب حي الله سنة ويسلب حي N أنت أسمع كم حي دولت هاي و N times N minus 1 42 عفوا كذي هنا كذي هنا نلوبين دي 42 هاي الكاب حي نقول ده بدنا N timesn minus 1 times n minus 2 اي حاجه النوت هذا واحد محيس جيم لبدن الى محيس جيم ميديه بدا ارضي سويدينسا هذا واحد يلا n times n minus 1 times n minus 2 حق المحينو يلا n times n minus 1 times n minus 2 يعني انت اسغمد هاي انت اسغمد كيهين انت اسغمد كيهين ام بدن عنا قيمين يا دن عنا قيمين يا سحق فولتو نو صبر سحق فولتو انو صبر وحنا يا مركا n times n minus 1 times n minus 2 times n minus 3 times n minus 4 حكا وحنا قايبنا لنا n times n minus 1 times n minus 2 equal هل كان محل هذا مركا 42 n times n minus 1 times n minus 2 divided by n times n minus 1times n minus 2 ولن تاس مالي صبحين هل كان انت سيسل دكتي محاي نو سوهر مركا وحي نو سوهر n minus 3 times n minus 4 is equal to is equal to and هكا محاي نو يالا مركا 42 نو يالا كونا نسكود فنانتو مركا انلاغ n times n و محاي و n square n times minus 4 نو محاي و minus 4n minus 3 times n wa mahay oo minus 3 minus 3 times minus 4 wa mahay oo plus 2 equal 42 and mahay sabina marka collect like terms labadaas same terms ah or like signs na labadan ugu isku tagayaan waxay noqonayaan mahay minus 7 m bay noqonayaan labadan plus 2 alif minus 42 42 no soo wareej equal 0 halka mahay naga soo baxay n square minus 7 n plus may plus ma لون فهمش محن نقول صار من كلا قان تيدي بدون صار فرق لبيه ثمانية كلا قان لبيه فرتها معه صار من استيدي فرق لبيه فرت كوينة كزيرو لبعض النمبر فرق لسكول صي نسيه ماينس تين محن له ذا يعني ماينس تيدي نسيه فرق لسكول فت أمل كلا قوينة نسيه ماينس سبعة برد واحد كتان تيدي إيه تم بهذا أجا هذا يلا بعض هو ماينس هي بينه نري كوين ماينس جهلا سيو كيرنا بلاس جهقات وين كلا قايرم حاسو هاليا minus 7 miyana inde minus 7 ku qanacsan kana waa inuu ku qanco markaysna seen ku soo dhuf ku dhiganay maxamed xaqi hore plus 3 times minus plus 3 times minus 10 waa minus 8 isna ku qanacsan halkan waa quadratic ee waa no one haddii ee 1 times maxaynu sameyna n plus 1 iyo n minus 10 ay noqon inta markay gibi hanba waxaan la kaato n minus 7 iyo n plus 3 equal 0 middle bagaas 0 leekiisii n minus 7 equal 0 or n plus 3 equal 0 inaga wareeji n equal 7 or n equal minus 3 wareere n minus 7 yaa akhir ma maragtay hadii la tiriyo maxaan lahaa tirada galaaska oo la yiraahdo 2 2 3 4 5 de galaaska la warnayo waa minus 5 la warnayo كاسكو ماينس 5 لا مورنا يدم حال رونيا وات 5 ما رونا يدم مشكا مو امبوسيبل مركا مكا ان ماينس كو تيك بوس بوس بالفاليو مركا ديرفور ان و هي نولا تايم هاي 7 بي انت نولا انت مهين ولا كاتي 7 بي نولا كاتي ميلها ادلالنا سان وخبا ما دهر وريال هي باشا اسمرا ان الله مع صابين ميلها مغرنا ساي اد سيدي و يرا ديري هي ده ما دهر او كونفيدمنت كري وحتى صارت انت ان فاكتوريال ان فاكتوريال محك كل لك n times n minus 1 times n minus 2 times n minus 3 times n اي نوع يدين فكا كوبين تين اوغا بحان هاي بينك سو قادنا وين اسكو شرشرنا وين سليكي سينا انت اسباي نو سو بحلي ان ادينا محان لذا كشقايا انت ان حيسي ده حيسي تحكتك وكتك كل مدونة ان شاء الله وحنا نحكتك ايا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته